baare intaas soo jili wuu yahay aniga waxaan goob joog la soo ahaa jiray waxa halkan ka dhacay kulan lagu caleemasaarayo nabadoonka guud ee beesha baare oo ka kooban 4 jilib waxayna isugu yimaadeen shaacinta nabadoonka guud iyo ku xigeenkiisa waana mid ka mid ah beelaha lixda shiidlo kabiir cali yarow nabadoonaan lahaa jirinni sandeere xasanow kabiir iyo sidoo kale caliyow waa afarta laf ee ay ka kooban yihiin beesha baare oo maanta nabadoonkan ku caleemasaarayso isla gudaha magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle odayaasha iyo waxgaradka beesha baare oo halkan hadallo kooban ka jeediyey ayaa sheegay in nabadoonka maanta la caleemasaaray uu yahay mid ay ka soo wada tashadeen dhammaan shacabka iyo odayaasha beeshan waxaa la gartay in nabadoonkii cusub uu noqdo yuusuf xuseen shaamow ku xigeenkiisana saalax xaaji ulaax sidaas darteed waxaan halkan ku caddeynaynaa cid allaale ciddii ay qusayso inay markaasi garab nagu siiyaan waxaa codka ugu shubnay yuusuf xuseen shaamow codka koowaad waxaa ugu soo shubi gogosha bacaadley haddana wuxuu codkii lamaad waxa ugu shubooyay gogoshan sharafta leh oo laga fidiyey juhur taas haddana codkeyga lamaad ugu shubooyay waxaa ku raacay tolka yuusuf xuseen shaamow in lagu bedelo yaxya maxamed cali ku-xigeenna laaga dhigo saalax xaaji ulaax marka saas darteed annaga waxaa naga soo gudubtay labadaas nin in baar hoggaan u yihiin dadkii kale oo qusaysana inay gacanuhu siiyaan waa ka codsaynaa waa naga codsi waxaan ku ogaanay nabadoonkayna yuusuf xuseen shaamow ku-xigeenkana saalax xaaji ulaax inuu yahay waxaan macnaha aan soo dhaweyninaa nabadoon cusub la yidhaaha yuusuf xuseen shaamow 4 jilib oo baare oo meeshan ku dooratay gogosha bacaadli laga soo doortay hadda waxaan dhammaystirinaa gogoshii juhur waxaa ogaanaysiin dadka oo dalka iyo dibadda jiro in nabadoonkaas cusub oo 4 jilib baare doortay hadda waxaad ogaanaysiin dadweynaha ku nool dalka iyo dibadda inay yuusuf xuseen shaamow nabadoonkii yahay gaar ahaan gobolka shabeelaha dhexe waxaan ogeysiinaynaa nabadoonkii baare inuu yahay yuusuf xuseen shaamow maxaan kuu sheegay daymase mamaan dheere bacaadli jiilaale boodaal ilaa kooreeba iyo farbaraki waxaa ku xiga caliyarow caliyarow waxa waaye isagana boodaale raqaylow yaaqle damaleey afartaasna caliyarow waay afartaas jilib oo baare waxay dooratay yuusuf xuseen shaamow inaan dooranay intayna aan raali aan ka nahay waxaan dooranay nabadoonka cusub yuusuf xuseen shaamow ku-xigeenkiisana saalax xaaji ulaax uu yahay intaas ayaan sheegaynaay waxaan mago soo dooranay nabadoon yuusuf xuseen shaamow waxaan rabnay intii walaal oo garab laga rabo ama gobolka joogtana taas inay ogaato garabna nagu siiso ay garabna nagu siiso taasaan jecelnahay haddaan reer baare nahay jidaana lahaa jirnay jidkayn waxaas qaaday yuusuf xuseen shaamow intii oo macaddii oo xad ogaal ahaadna waa nagu raacday marka waxa waaye war waxaa laayay dadkii iga horeeyey ani waxaan igu daraa hashoo war halkoo war oo ah mugu saacadan war waaba naga dhammaadi war waaba naga dhammaadi waxaan rabnaa in ilaahay la garab galo guntana waxaan kula talihaa nabadoon keligiis wax weydin kare in lala wado oo garabka laga istaago haddan waxa waaye nabadoon yuusuf xuseen iyo intay ku-xigeenkiisa saalax xaaji ulaax waxaa u yaal ninkii san waa san yahay ninkii san waa san yahay ninkii xuna dhaqow raba saalax xaaji ulaax ku-xigeenka nabadoonka ayaa sheegay in dhammaan odayaasha iyo waxgaradka halkan isugu yimid ay diyaar u yihiin la shaqaynta nabadoonka guud ee ay halkan ku caleemasaarteen inagu waaye eerbaara weyne 4 jilib oo kale ah saandheere xasanow caliyo kabiir caliyarow waxaan maanta halkan aan u fadhinaay in aan soo bandhigno nabadoonkayna ee cusub ee lagu magacaabo yuusuf xuseen shaamow ku-xigeenkiisana uu yahay saalax xaaji ulaax ayaan sheegaynaay
waxaan ma isku nimid arimaas inaan falan qeyno macnaha aan inta umada oo meel waliba joogto inaa aan u sheekna arabnay nabadoon yuusuf xuseen shaamo ayaa sheegay in uu sixi doono wax walba oo qalad ah oo ka dhaxdhacay beesha isla markaana sheegay in aan lagu fiirsan qaladaadka uu ka gelayo beesha waxaan jeclahay heer baare ninkii laaban inaan u soo akhli celiyo ninkii toosagna waa toosan yahay wixii qalad ee heer baare waxaan ka codsanaa wixii qalad inaan laga ceshto odayaal aan leenahay oo axmed gaab ka soo bilaabato yaxye ilaa yaxye nool aniga igu timid dhaqankna waa ku hor leeyahay dhaqan ninkii kaa horeeya aa ku hor qaado odayaalka waxaan jeclahay oo beesha baare wixiinku khaldanhayay iga shiixan aleega qabto foolka aleega saar wixiinku khaldanhay waayo dhaqan ma kaseey dhaqanka waa ku hor leeyahay dhaqan jiraay waxaan rabaa dhaqanka in laygu tootoosi haddii awaaw araabo aa hor qaadi doono ilaa idinka awaawaayo waxaan rabay odayaalka inay celceliyaan ninkii qaloocan ila soo celiyaan kaligay wax ma celi kari ninkii qaloocan in ila soo celiyaan cumar guxurbaynta city jowar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.